waxaan ka mid ahay dadkii qixi uu keenay anuu waxaan islaa qoy waad ku laabanaysaa dhulkayga ku yaala beerahayga ku yaala wax walba ku yaala 2024 maanta inuu muuse u yiraahdo dhulkiina aan iibinayaa midan ka sugaaya ma aha een ummada Soomaaliland meel alaali meesha ay joogaan Soomaali waa mid ma een waligeedna mid aanaysa Soomaaliya ha noolaato Soomaali midnimada ku laabato dalkayna ciidayna ciidaga ii sagarta ma jirto wayna dagaal ma doorayna ma doorayna inuu imaasho doori ma inaanu imaasho 17 jiradii oo Soomaali lahayd baa taagan suu shakhsi Soomaaliyeed ku dhiibi kara Soomaaliya Soomaalidu hayso badiso guurka badiya si aan maxaa la yiraahdaa 120 milyan oo Itoobiyaan aan u wajahno yaan la islaan gaabsanin day halays guursado halays badsado Itoobiya waxay ahayd dalniga 18 waanaga dibay jirtay laakiin dhig waxaa keenay waxaa waay qabiilka anaki oo gacanteena isku guurnay aadhib keenay in Itoobiya naga faa'iideystay arata Soomaaliya Soomaaliya waa calam waa tiir aan la jabi karin waqtigaas kala maynina magacaygu waa Sahal waxaan u arkaa si qaldan aniga aan kula hadlayo waxaan ku dhashay Burco waxaan ilaa hadda taa u taaganahay astaanta midnimada qaranka 30 sanoad iyo kalkoos aan halkaas taaganahay waxaan ka mid ahay dadkii qixi uu keenay anuu waxaan islaa qoy waad ku laabanaysaa dhulkayga ku yaala beerahayga ku yaala wax walba ku yaala 2024 maanta inuu muuse u yiraahdo dhulkiina aan iibinayaa midan ka sugaaya ma aha een ummada Soomaaliland meel alaali meesha ay joogaan Soomaali waa mid ma een waligeedna mid aanaysa Soomaaliya ha noolaato Soomaali midnimada ku laabato waxaan leeyahay muuse ka laaba arinta aad ku dhaqantay waxaan kaa sugeyna ma aha waxaan kaa sugeyna adoo astaanta wada inaad ka soo degto garoonka diyaaradaha laakiin kama aan sugeynin inaad maanta la tiraahdo kaalay Itoobiya ka soo dega Soomaaliland waa Soomaaliland Soomaaliyana ha noolaato midnimaduna waa mid Soomaaliyana guul dhalinyarada ama waqooyiga Soomaaliya fariinta aad u direysaa maxay dhalinyarada Soomaalidu waqooyi waxaan leeyahay anigu waan ogsoonahay maanta dhalinyarada Soomaaliland ku nool waxay jecel yihiin inay qaataan astaanta midnimada qaranka Soomaaliyeed maalin walba waa la caburiyaa annagaa cabur halkan ku joogna annagaa aftilaan ku joogna annagaa wax walba ku joogna muuse wax walba nagu dhacayna adaan noo geeyay haddana waxaan kaa filaynaa inaad Soomaali ka soo mid noqoto heshiiskii shalay toolo la bilaabayna aad gudagasho kana baxda arrimahan iyo badda aad sheegayso badda saylacanaa maanta dhaxal u leh dhaxalkaygana mana Itoobiyaanna ma siinaayo shalay toolo Itoobiyaan dhulkana waa kula dagaalay maantana waa kula dagaalayaa qorigaana mar horaan dhigay laakiin maanta waxaan diyaar inaan qorigiina qaato aanan dagaalamo dhulkaygana aan dagaalamo maanta waxaa halkaan keenay anoo maraayo cabdullaahi xasana waxaa halkaan keenay soomaaliya baddeedii aan la iibsanayo ahaan maqlay waxaana anigu hadda qof weyn ma fahantay marka waa soo dhiidhiyey soomaaliya waa mid ma ogola dalkayna ciidayna ciidaga ii sagarta ma jirto waynaa dagaal ma doorayna ma doorayna inaanu imaasho doori ma inaanu imaasho dalkayna doori mayna tuug la qabto tala mare nin oo tuuga oo la qabto tala miyuu leeyahay waxaase lay sheegay in baddeena loo tashaday oo in la macnaha hoos ka hoos loo iibsada la rabo waa ku fahannay yaa dhibaato waa weyn ka dhici doonta meeshaas maxaa keenay in madaxweyne uu soo biixay in Itoobiya 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya uu soo ciyay Itoobiya wallahi aniga hadda sida laygu yiri oo beenbeenta laygu yiri horta war oo aan maqlay ma rabo laakiin aniga raali ahaanteeda waxaa ila tahay inay aqli gaabi taa taaso awood adan lahayn lama muujiyo muuse biixi waaba hal shakhsi soo ilaahay hadda maanta waa nin Soomaali diid ah soo baddayna uu sagariya ma dhici karto waa nin macnaha waa sakaraad waxa waa qofku markay sakaraad tahay yaa lagu yaasiimin dhe tartiib loola hadlo halaga gaarsiiye hadalkaas uu qaldaya ninkaas asoo badiida Soomaali abadeed rabaa say ku dhici kartaa horta Soomaaliya soo aqoonsanana soo gal goobta ka bacdi dhala dhaqan baddayna iyo dalkayna ciidana Soomaali miyeelayso Soomaali ciidana soo gali kara 17 jiradii oo Soomaali lahayd baa taagan suu shakhsi Soomaaliyeed ku dhiibi kara Soomaaliya sheegaya waxaa tahay soomaali horto markii la dhaho anaga waa iscuni karnaa waan isdili karnaa laakiin hadday naga imaado dowlad sare hadday timaado soomaali waa mid wax isdil la dhahay wax dhibaato la dhahay soomaali hadda ka jirto ma jirto soomaali waa waddan sareeya weligiisna uu sareyn doonaa kamana yeelayna in Itoobiya anagana gumaysato qofna gumaysan karaa jirin Itoobiya waa Itoobiya wadooma Itoobiya waa Itoobiya iyee wadamada ka sareeya xitaa ma soo haweysan karaan Soomaaliya maanta inay gumaystaan maanta Soomaaliya waa waddan la aqoonsan yahay idoona la aqoonsanayn aan gumaysi diidnay saaxiib macaan haddana ma ogolin baddeena qof gadan karta ma jirto qof iibsan kartana ma jirto qof biibi kartana ma jirto Soomaaliya Soomaali baa leh waxaa sheegaya waxay tahay muuse biixi aan ayaar macaan dhulka dhexe Soomaalina Maxamed adoo dhiibi ma karta gaalna kama geli karta maasha allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta intaanoo dhalinyaro Soomaaliyeed inay u soo banbaxday in ay dalkooda xuduud ay ku difaacdaan haddii ay gaarto xuduudda haddii ay hadal tahayne hadal Itoobiya maanta wax waa loogu sheegay midda kale dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee Soomaalidu hayso badiso guurka badiya
سيان محلي هذا بقول له 10 مليون إثيوبيا أنا وجهنه يعني الإسلام جاب سنين ده هلس جورسدو هلس بتصدو سيان أهر مدرك موسى بيه عبدو حن ليه هاي وحى كلا درتي موسى ومدي سومال أنا كلا درتي وحى كلا درتي ومدي سوماليات حد أنا ما أنت وحى كدرس تصحيح بينا إن أتبدأ إن أقص عيد إثيوبيا صحيح حاس وامد وحكم تيرانا ومدي سوماليات ملك السجوكتو إكسو هرجة ده وحي يلي سنة ماهن إثيوبيا أنا حد أنا برا ميسو كل سجال بقول تضاعتي تضابدي بقى إثيوبيا وجهني عاصمة دو ده أدس أوانا صوتنا كيلومتر عن جرسنا ما أنت أنت إن أنك صحيح بدن وأدمي ذي واسيا ورمرسا ما أنت صح أنا هيسنا أنا هيسنا أركتيا ما أنت سقينا ما أنت قبنا ضد ما أنت أنا جوينا ما أنت يمين مرك إثيوبيا وحاول دقينا دمع عن والن أبي أحمد سيدو درس كأو بوداي مر إريتريا كودع مر السودان كودع إيمينكو ملك جيسي صدون تدو سومالي سو هذه هذه أدنو حنو دردار مي على نيرت سومالي هذه أمد سومالي إنس كدوب ناتان محل إذا أد وجه ذا عدو إثيوبيا عدو جين وامد قرى وإثيوبيا أنا عدو كلام ليهم مر كذا جرب عدو كلا تدو جذها ضد كسراش كي كدم بيه وحنو بنا عدو أنا قد أي والله نور إثيوبيا لكن وحنو هسه عدو عدو قاسي لو حد جذب كهاي عن ذلك هنا إن أنا كدي دينو أنا ودي دينو ور أي ما تجوكتا ما لي كلام وحتيك دون تا إني وبتكتا إن شاء الله ورجينا بدنا كنا أما بدنا تاك كمدا إن أي بحلو رالي كمني سك استوى كوبا هذا أما لعاقب كوبا هذا أما دبل دين في الماء وقت لا يرسى كوبا هذا إذا كان قبل إنه مجرته ما يري إنه يجي أي أمورنا هذا وح حتى كان لا وح أي ولاين هري أقصو جهادي ذلك إنه سك عن شيء جلين ما أنا أقبل إنه ما أنا قلت يا راه إن السوق جرسي ودنا كانوا حرة إن أنا كل علينا قمنا إن أنا كل علينا قميسنا كل علينا وأنا إمانا هنا وأول إمانا هنا هركي ولا الله المرسيين على مرة هنا ضد بدنا قد أجر أنا هنا هذا ديار روحنا قد أقول إن شاء الله بدينا الله وارسي هاي من الدنيا إن لسه بدينا من أقلاد دونا هدانا أنا تلك الصوماليا أو ميسان من أقلاد دونا فرينتا قد بينا وحاوي مرنبا لما أقلاد دونا وايو بدأ وها أسكاله شخص أسكاله بلشت الصوماليا أسكاله الماء أنا أقلاد دونا ku isiiray doona wax ka dambe ala ha doona waxaan dadka horan waxa u soo dhigi dhacaan ku soo aabiyashin aw weeshin iyo koori aad dhacaan ku soo mana dooni doona in badeena aan dal kale aan u hiino ama aasiino ama sheega u siixino toobii intaa bulbu gudeen waa Ethiopia waxa ay ahayd dal nagaa jirteed ma naga dibe jirtee laakiin dhig waxa keenay waxa way qabiilka anaki oo gacantaan isku burnay aad dib keenay in Ethiopia naga faa'iideystay arinta waayo ma digmo ha moqdo ciyaar oo ma goolay noqotee ma goboladkan federaalkii ma goolatu keenay ma walaa dadkii ay noo faa'iideysay Ethiopia oo qeyraad dalkeena inta in ka faa'iideysay arinta hadoodan ay sadex ku yeelato birka maan ay sheegato in ilaa badaan kaas kale taas awooday waxa uu inaan ka dhidhiilin waayo hadana dalka Soomaaliyeed iyo mad Soomaaliyeed Soomaaliyeen waxa la yahay marnaba yaa la ogolaanin in badiina aad idin oo yaa la ogolaana la yahay marnaba waxaan faran wax u reebay oo adaha in aan daafacaan dalkooda marnaba aysan ogolaanba Soomaaliya Soomaaliya waa calam waa tiir aan la jabi karin waqti iska dhamaynina Soomaaliya waa dad si kastaba u karaamaysan Soomaaliya marta waqti iska dhamaynina danina ka raadsada ha ku mashquulinina waxaan leena Soomaaliya hees raad ha guuleysato Ethiopia iyadoo og in Soomaaliland ay qayb ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya waxaan ku kallifay in ay heshiis la siiyato madaxweynaha Soomaaliya walaal anigu waxaan arki karaa qof iska hadlay anigu waxba kasoo qaadi maayo qof iska hadlay oo hadalkiisa aan xisaab u yeelin baan u dareemi karaa akhru ma dareemi karo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet